aanu ku inti banaag markii joogay horta beema ku shaaga muslimiin ma ka aaminsanahay anti dad gaale ba ka aaminsanahay deeqo cali oo kuusow oo 19 sano jir ahay magaciisa afgarashadana uu yahay muhaajir kuna dhashay deegaanka iidaale ayaa ka mid ahaa afar argagixiso ahay oo soo weeraray 12kii bishii Juulaay ee sanadkii tagay hotelka cascase ee magaalada Kismaayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalmahan waday dhageysiga dacwada loo haysto deeqo cali oo kuusow oo isagoo dhaawac ah misna dagaalamaya laga soo qabtay hotelka cascase ee magaalada Kismaayo muddo dheer oo goob caafimaad oo ciidamadu ay leeyihiin lagu daweynayay maanta ayuu ka soo hormuuqday maxkamadda ugu horreyn maxkamadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey eedana soo jeediyey xeerlaaliye mawliid axmed yaasiin oo faahfaahinaya eeda loo haysto deeqo cali oo kuusow eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa afar eedaysane oo soo weerartay hoteelka cascase eedaysanahan wuxuu noo qirtay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof wuxuu ku soo weerartayna qori akaya 10 qasnadood iyo 5 bambo maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogashada deeqo cali oo kuusow oo ka mid ahaa argagixisadii soo weerartay hoteelka cascase ayaa dhankiisa iska difaacay eeda xeerlaalinta u soo jeedisay waxaana uu sheegay lama sinig kiya kiri sariidan ma ka tirsanayn sariyadu qaqaal leedahay iyadan ugu biirin yaan heeran waan aan marka sidiin sooday hoteelkaas ay koray midna sana waa si barhada si gali barhada gali marka ana gacanta hadda waa aan dili aan ku hubay afar waa mid markii hoteelka la galay hoteelka dhaxadiis yaa ka dilay dadan jarjarad oo ogtay agteeda ka dilay midna golka ayaa ugu taagan haa hoteelka soo horta lahayn tirmaamay ka ingisay miisa xaalii dhahay dadka alshaabta oo mujahidiinta ah ku duwaya ninka duwaya hoteelka degan yahay ninka diyaaradda kiya hoteelka sa degan yahay marka dad ajnabi ah ne joogan leh saasta min shabdo claim u yahateen ogaad lahayn oo intaan dhan saxatan waxa uu ogaanan ogaad lahayn waxa badas min gal lahayn nin dhalinyarna mi lagu soo gaadiha moogay alaas ma gal lahayn dadasoo inkastoo deeqo eeda inteeda badan oo iska fogeeyay haddana waxa uu qirtay inuu ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi isla mar ahaantaana uu ka mid ahaa afartii argagixiso ee soo weerartay hoteelka cascase ee magaalada Kismaayo Bashiir Maxamuud Xareed garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa go'aanka maxkamadda shaaca ka qaaday isagoona dil toogashada ku xukumay deeqo cali oo kuusow oo lagu soo eedeeyay inuu ka mid ahaa argagixisadii soo weerartay hoteelka cascase ee magaalada Kismaayo deeqo cali oo kuusow 19 jir ah oo magaciisa afgarashadu yahay muhaajir ina ijaabo isaaq ku dhashay iidaale ka tirsanaa al-shabaab halkaasna ay ku dileen 26 qof maxkamaddu markay dhageysatay qaraalka eedaysanaha markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin markay aragtay aayadda 178-aad suuratul baqara iyo qodobka 434 waxay maxkamaddu xukun dilaa ku riday deeqo cali oo kuusow taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay hotel madina inta la xaqiijiyay 26 qof ayaa ku nafwaayay weerarkii lagu qaaday hotelka cascase ee magaalada Kismaayo 12kii bishii Juulaay ee 2019kii waxaana sidoo kale halkaasii ku burburay hantidii hotelkaasi gaadiid aad u tiro badan iyadoona ay dad shacab ah waxyeeladii ugu badnayd ee ka soo gaartay hotelkaasi aadan maxamed salaad raadiyay telefishinka qaranka